kusoo dhawaada adabis spanish impression waxaan ahay maamule rahab sahli waxaan ahay bulsho wacan oo waalidiin ah iyo arday shaqaale aaminsan faa'iidooyinka bulshada luqada barashada luqada labaad hadafkeennu adamis waa inaan ku taageerno ardaydeenna safar waxbarasho oo cimri dheer ah inay noqdaan laba luqalayaal iyo laba aqoonle marka ay ardaydu kasii gudbayaan barbaarinta ilaa kindergarten waxaan ku dadaalnaa in aan ka dhigno kala guurka ilaa dugsiga hoose mid fudud oo dhib lahayn waxaan diiradda saarnaa xoogga ardayda iyadoo ilmo kasta lagu barbaarinayo jacaylka ku aadan waxbarashada macalimiinteenna dugsiga barbaarinta caruurtu waa ka go'an tahay bixinta jawi leh xushmayn nafaqeyn maskax iyo badbaadin halkaasoo caruurtaadu wax ku baran doonaan kuna kori doonaan ardayda xanaanada iyo fasalka koowaad waxay ku baran maadooyinka aasaasiga ah xisaabta akhriska qorista iyo aqoonta isbaanishka laga bilaabo fasalka labaad ardayda waxay bilaabayaan qaadashada barashada ingiriiska manhajkeena aasaasiga ah waxaa lagu xoojiyey farshaxanka muusikada jimicsiga iyo sayniska waxaan qadarinaynaa waalidiinta firfircoon la hawlgalayaasha bulshada oo ay ku jiraan kuwa amity internis ku hadla afka isbaanishka kuwaas oo ku daraya hodannimo dhaqameed iyo af ahaaneed kuna socota bulshada dugsiga dugsigeenna wuxuu leeyahay barnaamij isbaanish ah fasalka b k ilaa shan dhisme gebi ahaanba la diyaariyey loogu talagalay sanad dugsiyeedka soo socda ardayda xanaanada fasalka koowaad waxay ku mashquulaan hawlo diiradda saara barashada bulshada shucuurta iyo aqoonta intaad ka dhex muuqanayso isbaanishka waana ku faraxsanahay inaan bixino markii ugu horreysay abid fasalka brikey ee sanad dugsiyeedka soo socda waxaan sidoo kale bixinaa naadiga daafurka iyo barashada maalinta dheer iyo barnaamijyada waxbarashada dugsiga kadib ee bulshada aad baad ugu mahadsan tahay waqtiga aad ku qaadatay si aad wax badan uga baratid maquurashada isbaanishka ee adams maanta waxaan ahay bulsho cajiib ah oo ay ka go'an tahay daryeelka iyo guusha dhammaan ardayda mana sugi karno nagu soo biir fadlan booqo sbbs.org/adams ama wac taleefanka 6519815 si aad u hesho macluumaad dheeri ah.